miisiga macaane dhegihiina soo gaadhaya wuxuu hordhaqyahay heeska la magacbaxa yurub. Heeska waxaa loogu talagalay xaaska sudaanas ciije weeriyaan waa kala same codka iyo laxa kunuwa cabdixay hasha cabdillaah. Miisigana waxaa idinku tumaya maxmedoon ibraahim fuule waa soo saaristii fulle studio iyo jaarurta misaano idin ka maqlaay. Akhira ta'in
Ahira da in chalakote.